horta waxa ugu badan ee waxa wax bixiyay gabdhaha Mauritaniyaadka ah yaa iska dhaaf wax kale iyo dahab yeyntay dhaafeen yaa nimankoodi waxay ku qabteen waxay raadeen meherkii aan kugu lahaa ee muajjalka ah ee gadaal aan ka hadhoon ku siin doonaa Egypt maanta aan u baahanahay meherkaygii siin maanta waan mahadsanahay inaan ka soo qayb galnay ee barnaamijkan ee qabanqaabadiisa iyo mowduuc hadda uu soo dhaweeyuhu soo sheegay oo dufaan al-ahraar ahaa wuxuu ku imaaday markii aan Somali Action Network asalkaas oo asalkeedii loo aasaasay barii COVID-19 ka dadka naqaska u qabanayay ahayd sanduuqii loogu ururinayay in oxygen loogu iibiyo oo saa u istaagnaa oo samafal ahaa ayaa Ilaahay haduu ina dhaafiyay arintii ayada ahayd COVID-19 ki xogaa dadkan sida caadi iska noqdeen yaa badbaadi naf halkaas aad arkaysaan halka ku dhigno ahaan jirtay barigii oo COVID ka badbaadi nafti ayaa oo dadkii naqas ku dhagaayay ayaa waxaan aragnay markii hore qof qof ayuu ugu dhagaayay ummadan oo reer Falastiin la yiraahdo oo Gaza joogta oo naqaskii uu ku dhagan yahay ee laguna dhajiyay markaas waxaan ahay badbaadi nafti oo meel kale ka dilaacday ayaa taaganay aanu istaagno inaan badbaadino naftaasi reer Falastiin ee dhibaatooyada ay hayso halkaas ayaa fikradda ay ka soo bilaabatay wax ururinta waxaa jirtay marka sadmadii ama jugtii hore ugu dhacday dadku way wareereen in meesha wax la gaarsiin karo dadka maskaxdooda way soo qaban weysay qof kastana su'aasha ku taaganay waxay ahayd halkaas ay lagu gaari karaa markaasaa iqtixaan baqli jirtay quraanka suu ilaahay yiri falaq tahmal aqaba wama adraaka mal aqaba fakku raqaba aw idcamu fi yawmin dhi masqaba yatiman dha maqraba aw miskiinan dha matraba waxa la dhihi karo iqtixaan falaq tahmal aqaba ayaan samaynay waxoogaa ayaan shacabka Soomaali ka ururinay ayaa waxaan kaga qayb galnay barnaamij ay diyaariyeen qolaha reer Falastiin culimadooda iyo itilaafka ay leeyihiin itilaaf alcaalami linusrat alaqsa aw qudus aw falastiin oo isugu yeereen bal qofkii ka soo qayb geli kara magaca loo bixiyay aad arkaysaana waxa la yiraahdaa duufaan alahraar alahraar macnaheedu waxay tahay qofka ilaahay kaliya ka cabsada ee xorta ah waa la ogol yahay inuu ka soo qayb galo laakiin qofkii adoomaha ka cabsanaaya inuu iska joogaa u roon maxaa yeelay wali muuna xoroobin waana suu quraanku tilmaamayo falamma kutiba calayhim alqitaal wa idaa fariiqun minhum yakhshawna an-naasa ka khashyati illahi aw ashadd khashya ayaa dhacday cabsi badan ayaa caalamkii ka dhacday laakiin cabsidii waxaa jebiyey reer Falastiin oo sumuud aad u adag muujiyey iyo caalamka islaamka shucuubta oo runtii ayagana yacni garab istaag aad u muujiyeen markii la isu yimid duufaan al-ahraar oo ka dhacay Istanbul aniga iyo culimada oo wakiil idinka ahayd oo akhyaar iyo doktora ayaa meesha tagnay waana ka qayb galnay duufaan al-ahraar oo Istanbul ka qabsoomay dad badan oo caalamka islaamka kala yimidna isugu yimaadeen waxaana looga hadlayay sidii loo kaalmayn lahaa shacabka reer Falastiin ee dhibaatooyinka ay haysato qolo walbana wixii ay heli kartay ayay la soo shir tagtay oo ay meesha keentay bilow maadaama ay ahayd oo dadku ay qabeen raayi ah horta si lagu gaari karaa intii aduu ilaahay waafajiyey wixii ay noo keereen ayaan la shir tagnay meel kale waan ka sheegnay markii shirka la soo istaagay anaga oo intaan haysan waxooda ay nala yartahay laakiin haddana aaminsan dirhamun waahid dirhamun sabaqa 100,000 dirham yani qof laba shilin haysta oo mid bixiyey waxa uu muuna reebanin nin malaayiin haysta oo 100 kun ka bixiyeyna malaayiin kale ayaa u haraysa marka halkaas ayuu taagan ayada hadda uu sheekh uu muujin furay alcaalamina ay ku jirtay ayuu firuuna cala anfusihim walaw kana bihim khasaas ayaan meesha la tagnay waxa jidka noo furay oo na dhiiri geliyay reer Lubnaan oo iyo waxaan wadnaa oo bixinayna 27,000 oo dollar markaas aan dhiirina waxaan dhahnay Soomaali aan nahay innagana aan ku dhawaaqno tabarruceena Sheekh Maxamed Cabdul Baari oo hadda inala fadhiyay ayaa noogu dhawaaqay markaas uu yiraahday anaga hadaan shacab Soomaali waxaan wadnaa oo nin dhiibayna 27,000 oo dollar marka shaqo 27,000 markii 27,000 la yiraahdo halkaasi waa xoogaa baan gool ka haynaa laakiin markaan hadana sasi wareysanay oo shirar gaar ah ayaan galnay qolo la yiraahdo Mauritania waddankan Mauritania la yiraahdo oo haddii inaga loo fiiriyo inaga yar haddii si loo fiiriyana aan inaga dhaqaale fiicnayn ayaa is wareysanay maalinku bilowday dagaalkaas ilaa maanta ay keeneen yaa waxay marayeen inay difaacaad u keeneen lacag dhan 10 milyan oo dollar marka hadana markan higsi ka dhigan inay 10 milyan oo dollar dad ay la badnayd waxaan ogaanayba inay Mauritania naga badan tahayba hadda marka waa dhiirinaynaaba 5 kun ee 5 milyan waxa badan la tahayba haday Mauritania 10 bixiyaan
إنك ما حن بحين كرنا وإنك غير وإنك تقال بندين لكن حقتر كوي إنه كيف يدسم العيلة ذن أنا تبان كاس تبان كاس من حنكو صورينك أرتى وحاء أبو بدن إلى وحاء وحبي حي قبله قبله موريتانيات كع يا إسكت أبو حك الذهب ينتهي دافن يعني منكو ودي وحاء كو قبته وحيلة ذن مهر كي أنكو ولا ها مؤجل كع قدر كهدون كسين دون أديجت ما أنت أنا بعنا مهر كي يسي مهر كي ترى صورين مركب مركب سي غزو أبو دافن مركب قبله مهر كو دي بحنا يا جاري كره مركب حلا جاري مركب إننا أنا رجع إن يهوان كرم ده سقط منه شن تاس مليون سنة أنكو جاري لهين خبرات كلا وحين كيرم حيرة وحان سمايني خيرها أما قبائلك أيان ترتنسيني أو خير كتر تنسيني شيران قبر هنا ريه بلا مانتا كان بين كان إسكال لنا مانتا أنت أنا ماشى فرد هذه خير لا دي لها واحد العقل أو جيب كوهر لها مجرو كل وحال لها ريه بلا يعني كبرين ما كسو فكر مستقبلك هنا إذا جوجش تستجين على جيا باي وضياش تقن كي ينتهى فرسنا لها له جامية وخيرها ما بلمية وغزسنا كرم استاجي لهين وفي ذلك فليتنافس المتنافسون معايا لي وحكلا الغتر تما لكن خير كان الغتر تبو أي أيضا كجرته